قدونك بربانك الصومالية أو شيء إن قارك من الحلبان هذا بربانك الصومالية ميشون ككيني من حوينها الصومالية فكرتين إن ماشل كشتارو موشين ككدن ك من حوينها الصومالية أقاسمها من حطويلة قبل هذا فريق الصومالي الآن ومناسبة قد شرف أسميي حديرك كبدا عقد الصومالي الآن وضيال إيو عقرت كسو جيدو دكمد هوبية قبل كمدوك ويدين كرولو جيديي maamul goboleedka galmudug wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Oran Cadde oo sheegay in la soo gabagabeyn doono khilaafaadkii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal diyaaradda la leeyahay dalka Masar oo ku dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaabo maanta xariiqda ka jiray xarun cusub oo lagu soo kordhiyay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir معهدka daraasadka caalamiga ah ee DIS oo wax ka qoray arrimaha siyaasadeed ku saabsan dalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka Britain oo sheegtay in la xakameyn doono macmacaanka la keeno dalka Britain qodobadaasi iyo kuwa kale ba xilligan waxa uu diyaaray wariyaha ayaga Yaxiin Sheekh Ismaaciil oo ku sugan studio TV-ga Royal oo ku leeyahay magaalada Hargeysa qadar yar oo xayeysiis oo kooban kadib u diyaar garoobo Daawud Iyal بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داود يا ليدي لهانتين با ملك استضافة عالم كان جلس عطان وحال سوق عريا منتي أنا دين سوى تبين ترني ورك تلفيشن كعالم يجي رويال تي في وقت كان ستة وسيدين كجاي من دونا استوديو أو تلفيشن كرويال كله يهي مجالة تنهر جيسة ورك أنا واحد الناس عطيني أنا جو يحش شخص معي لو قدر بدو ورك إنه قدر كرول أنا دين أنا واحد كم ذا معاد كدراسات كدلكاسي دنمارك إلوي قناديس أي وحكة قريحة على دلك الصومالية شدور بحنا مورتاسي كوساب صنوغس ودر المجال دا لندن وريها يقى حسين نظاني صوماليا وحا اي مريسا مرحلة آد وعدق او كالقورة يدو هوليه دولة فدرال كصوماليا اي ها تنجرت الله ايد مدى اي قبق بيهين افتو قادي دا انسيحين تتستورك يدور شوين ايا لقرشي اي دعان سانتك لبدا كون اي لحي طبنك sanadkii 2012ka markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay xafiiska waxa muuqatay in soo afjarida khilaafaadka iyo dhisidda hay'adaha dawliga ay tahay hawl aan si sahal ah lagu gungaari karin intii lagu guda jiray dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxa soo ifbixisay inay jiraan filashooyin aan suuragal ahayn oo ku saabsan waxa dawladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysan karto inay qabato ilaa laga gaaray 2016ka haddaba waxay noqotay wax aan la yaabin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay bishii Julaayo ee 2015ka inaysan suuragal ahayn in la qabto doorasho guud oo qof iyo cod ah sanadka dambe ee 2016ka arintaasii oo dhalisay dood kulul oo ku saabsan qiyaaraadka kala duwan ee furan ee la isku dooran karo kuwaas oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dadban iyo doorashooyinka codxinbaarka oo heer degmo ah haddaba shantaan arrimood ee soo socota ayaa lama huraan u ah dadaalada ku saabsan dawlad dhisidda iyo nabadaynta Soomaaliya 1 aragtida qabaa'ilada 2 siyaasadda 3 nidaamka federaalka 4 amniga 5 arrimaha bini'aadamnimada sida uu qabo macadka cilmi baarista caalamiga ee dalka Denmark ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan DIS Hussein Yusuf Ali TV ga Royal London odayaal uqaal iyo wax garad kasoo jeeda degmadaasi Hobyo ayaa eedeymo iyo dhaliilo u soo jeediyay maamulka galmudug wariyahayaga Nasrakiin Haashi Nuur ayaa wara murtaasi ku saabsan naga soo dirtay magaalada Muqdisho shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho qaar ka tirsan wax garadka beesha Saad ayaa ah mid ay dhaliil ugu soo jeedinayeen maamulka galmudug iyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed arrimaha ay ku dhaliilayaan ayaa waxa ay ku sheegeen inay qayb ka tahay musuqmaasuq baasan oo ay ku tilmaameen in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kula kacay beesha sida ay sheegeen qaar ka tirsan dadkii ka hadlay goobta oo kala aha nabadan xasan axmed faarax dr aweys axmed qaawan iyo bashiir axmed sheekh xaq maaliyad xaq ilaahay idinka si deegan dadkii hibada u lahaa baarnahay waxaa jirtay maamuladii wadanka ka jiray iyo madaxdii hore oo jirtay waxay noo ahaayeen dad maaragtay naqaymeeya waxaa soo bultaanaga nabadoonkaygii uu weynaa ha nabadoonkaygii aniga iga horreeyey allah ya arxam xasan kulale khayre wuxuu ahaa ninkii raacay madaxweyne hadda la doortay cabdikariin xuseen guuleed asaguna markii uu tegey waa ku soo dhintay maca naftiisiibuu ku waayey waxaan ahaa nabadoonkiigii ku xigay oo dhaqanka waxaan doonaynay in la tixgeliyo annagoo ku hadlayna beesha magaca bahweyn oo Sacad waxay ahayd
waxaan loo soo baxday inaan nabadoonkiyaygii ku dhintay inaan la tixgelin annagana la tixgelin hadde soo xayna arrintaas noqonaysaa waxaan soo arkay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dhibaatooyin badan waxaan halkan ugu sheegaynaa madaxweynaha oo galmudug oo hadda lasoo doortay in uusan meeshan waxba ka qaban karin waxaan ogaanay hadda ciidamadii la xareeyey ayaantii dhoweyd madaxweynihii hore cabdixasan cawaale qeybdiid ciidankii u xareeyey maxaa la yidhaahdaa ii sheeg wixii lagu soo dhintay annaga waxaan nahay beelihii ka mid ahaa koonfurta mudug soo aasaasay galmudug inay horumarto waxaan soo gelinay waqti badan juhdi badan waxaan aragnay maanta isbaarada ilaa iyo dhusmareeb ilaa iyo kaalkac ay taagan tahay maalintuu uu cabdikariin imaanayay gobolka wuxuu ahaay gobol maxaa la yidhaahdaa amnigiisa nabaddiisa wax walba fatilitiskiisa hay-adaha shaqeeyaan annaga waa fahmi la-nahay arrintan meeshay ka socoto cabdikariin maamulkiisu inay aada iyo aada ay u dhaliileen beeshu dhaliishaasna waxaa keenay inuu dadkii mudnaanta iska lahaa uu dhaafiyey uu waxba u ogola waayey oo wax jeebkiisa uu kala soo baxay uu meesha ku maamulay sidaas darteed dadka galmudug arrimihiisa daneeya ama ay ka soo jeeda waxaan ka codsanhayaa inaysa arrintaas u fiirsan oo ay wax ka qabtaan waxaan fariin u dinayaa baarlamaanka galmudug inaysa arrintaas aysa ku fiirsan oo cabdikariin la xisaabtamaan cabdikariin galmudug waxba uma hayo nasrakeen haashinoore royal t v muqdisho wasiirka arrimaha gudaha soomaaliland cali maxamed waran cadde oo ku sugan magaalada barbera ee gobolkaasi saaxil ayaa ka warbixiyey inay soo afjareen xaaladii khilaafaad ee ka tagnayd ee gobolkaasi saaxil waryahayaga muuse jaamac ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada barbera wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland cali maxamed waran cadde iyo waftigu hogaaminaya oo ka socda xukuumadda soomaaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada barbera oo ka kooban wasiirada wasaaradaha ganacsiga wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha iyo warshadaha ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelya ee gobolka saaxil waxaanay sheegay inay soo afjareen khilaaf xoogan oo ka dhashay arrinta wareejinta hamaa shidaalka barbera iyo dhallinyaro arrintaasi ka cidhootay aanu nimiday ahayd xagga nabadgelyada iyo hawlihii safgarawaag yaraa ka dhacay gobolka ilaahay bar marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii salaadiintii cuqaashii waxgaradkii kale sida quruxda badan ee arrintaa nogala shaqeeyeen dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaay u qanciyeen arrintana runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay kusoo noqotay waana dhaqanka ummadda reer soomaaliland iyo shacabka reer soomaaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xallino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaay inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno sidaa awgeed ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa wax dhibaata iyo nabadgelyo jiraana ma jiro waxaa ilaahay mahadiya hawshii aanu gobolka u nimid xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan waxaanaan uga mahadnaqaya ciddii kastee ka qayb qaadatay hadday tahay salaadiinta hadday tahay cuqaasha hadday tahay aqoonyahanka hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmaba iyo ciidamada qalabka sida ee kalagelyaad baan u mahad celinayaa waxaana aan kale u mahadnaqayaa ciddii ajiibtay wixii aanu soo jeedinay hadday dhallinyaradii tahay hawshaa haddii biidankeedii ku jirtay hadday tahay haddii biidankii odayaasha hadday tahay haddii biidan ciddii kale hawshaa wax kaga jirtayba ee wixii aanu si soo jeedinay iyaguna naga qaatay ciddii quruxda badnayd ay nooga shaqeeyeen may jirin wax dhibo buurani waxay ahayd waxaan si aada aan u ballaanayn laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon wadad ahayn joogay arrintaasi way soo gabagowday si qurux badan leh oo afkarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha duqeyda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo dhammaan ciidamada qalabka sida si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga dr muuse qaasim oo ka hadlay shaqaalaha haamaha barbera waxa laga yeeli doono waxaana uu sheegay in shaqaalahaasi la siin doono xaqoodii waxaana ka mid ah hadaloodiisa tan maayo marka meel la wareejinayo dadku waa inay xuquuqdoodii horena meel ku ogaadaan waxa dambe ee laga yeelayana waa inay ogaadaan shaqaaluhu shaqaalo dowladeed bay ahaayeen dalkana shaqaalahaan baa ka jirta annaguna
دولت سياسية دولة حويان إن شقاء ورتبوا يعني إن دت شقية شقدو ذكبها في سياسية دماء مركع فلهان كون شابو شقارة أنتي هراء أي دولة دم شقيني حقودي وأن أبلنقات إن حقودي أبو حسين كويس وح خصوصا ما حاكدن بين يا مركع كيد دور أنا حقو ليا إن يراهذو شقده هو كتجي كيد دور أنا هو شقيه وحلا ليه دت براي في ذا الأمور يجيني سويس كي ريمايا أنا يدي شيء يقول لي ريمايا وأنا فضل بده شيء سنة كم بتاع إن أنا إلى شغال حال سو في سيو وسارة جناح سيجا إن أنا إدري إني فري وهي سعادة المصير لين مستري جي هما حكومي يعطي واحد شتاء أروك هذا النيو واحد شتاء المصير إن برلمان هو تشوشين أرنت وريشنت هماش دال قبسم تفضل هو تشوشين أرنت وريشنت برلمان كو هو تشوشين إن وريشيو شركة جناسي إذا كمل كا حكومة هاني مكا صدق قاب هو دان وإذا كون إن برلمان كي أنهر جنش إجيب دون سنة وريشين واحد كوري إن واحد دولة واحد كلا هذا طيب شرعي تشين يو فولين يو ليجسليشن بيلا أنا فولين تبارون فولين تو واحد حق ولا هذا وحي حول معلومات كذا إني فشته ما هاي هالشيء عالمي يعني ما مواطنين تي أول بر أيو كريس نايد أول بلقى كري وحنا وا كريس يا كري ما بقى هذا وح لقوه ريشي وح لقوه ريشي مدن بتشرو وا كريس يا كري شركة كريس ترت الموقف جاء محمد تي في عالمي الرويال مجال البربرة وزيرك هواين كيا رمها قيس كمامل قبلات كبوتلان ومعلمه وجود بي سعد الكم رئيس قبلات بوتلان أيها سو قاعدة مجالة قردو إسلام كاسينا كل اللقاء دتي مامل كدق مداسي وريها يجي يحيى نور مؤمن أيها ورا مرت هسي كوساب صن نقص ودرى مجالة قردو وفدي عن كسعد وسارة هواين كدولة بوتلان أيها جامين إيش وزيرك وسارة هواين كيا رمها قيس كمرواني س عبد القادر حاج مؤمن أيها سو قاعدة مجالة قردو وفدي عن أيها كرم إيري حرنت الدولة هوسى دق مذا قردو حفيز كوسارة هواين كقبل ككركار كل أشكال وحنا نيا عرورت يا حاج أبشر وفدي عن أيها وحي كل ملقاتين دمان مسؤولين تا قعدت كوها يقابها سي وقدم بين وزيرة هواين كيا وفدي هذا وحي كل ملقاتين هواين كقبل ككركار وحنا كسوق يبقلي كل كاني مامولك قبل ككركار كان دجمدا كلن كاني واحد ده فريد دقة دجمدا قردو عبد السعيد عثمان ديره كنا سود ويا مجال ده قردو مروانيسو وسيرة ده وين كياري ما هقويسك إيه وفد كذا أنا واحد من غير كسودو مجال ده نحن واحد كعجتنا هنا قبل ضبع أذكر فريسي وبريكم معلن لو حصل صوت حتى على إيرانو أيام كعجتنا gudoomiyaha haweenka gobolka karkaar faaduma umar xuseen oo kulanka ka hadashay waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay haweenka inay isgarabsadaan haweenku isgarabsadaan iyo inay iscaaradin ay israaleelin dalishii wasaad weynii ma hamida madidina bilaar ka soo jeedana ma waay dalishu waxay ka taqafta bilaar ka martina dalilo way ka tawada furkisa ee wax ma dhinto arbaan ugu faraxsanahay dalishii wasaad weynii qanaad xaliima muuse maxamed geelxoor oo dhankeeda munaasabada ka hadashay ayaa ku nuuxnuuxsatay tacadiyada ka dhanka inta badan loo geysto haweenka ayaa suugaan gaaban ku soo dhaweeyay wafdigan ay hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka Marwaaniza haday qadab qulsanay qayboda haday xilliga doogga dalxiisku wanaagsanay xilli xagaaga bulshada tii xurmaysay dalxiisa daatoonta daafii hukumaad ka hel fardaha daran ay duuyadii dakeeraya shimbiradu laada waafay ku soo maran indhaha doorgoodi way dalxiiska day haweenka wada heekanka hawlwadeenada وزارة هؤلاء هؤلاء وذا هؤلاء شلون تروحه كنا حاجة كذا تعليق قومات كوي فافيانونا
برنامج بدن كوي باهيانونا وشلا رجعت يا كوا هنوشن بانونا. وزيرك وسارد هواينك دولة بونتلان أنيسة عبد القادر حاج مومن وقال جبادي كلن كان كهذا الشيء أيها الشيخ تي سفر كأي كوسو جارتي مجال هذا قرضين وكم دي هاي سفر دوان أي كوك اللي بيحنا يسق قبل هذا بونتلان. لحد قبل وقلوان صامري فهين وانا وحن مريين ما هين إنا محفيسي كلنا هاي إنا وحي وربحينا وحي دقارة وحي قريمة أما مركا حفيس كأو مرين كرنو تهينا أنا بشخصي هان سيجار أنا أنا بكتاب لي مري سدادت أنا اللي جب بهين ياي إن أنا ما دانو ده جي الله فريستو عند جيست بهي هودا إسلام مركانا أنا كور قالوا وحي هرم أنا قبل البجاري أنا رجينا إن شاء الله بإذن الله كريم دور قصة نصوص على قولي بس تكتب إن لو أبابلو أياكم إذا الحرم الله أساسه أو يقول رئيس حرم تهدو وزارة أنت قبيضة كأه إن له هرم ريها دول إيره لقلب أيو حرم دارا الله سمعي هوانك إيه اللي لفتي جود برنامج إيه الله أساس إسكت ولا قلا ورقاتان أي سوء من كران وسيرة دعوين كتاني أنت الله دور تحل كان وأمركو الرئيس أي سفر أي كسر جارته مجال هذا قرده يا حرم تها جبل ككركار وحنا معنتا إلا كل أنت هوان وينها مجال هذا قرده كل أن كان يا كسر جبل جبل يسيد الله قط على جلي يحيى نور من تلفزيون كرويال مجال هذا قرده حرم تها جبل ككركار diyaarad laga leeyahay dalkaasi masar oo muawino u sidee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo dhacday deegaamada afgooye ee gobolkaasi shabeelada hoose wariyaha Cabdi Qadir Carab ayaa waramurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho diyaaradan oo nuceed oo ah kuwa qaada xamulka oo laga leeyahay dalka masar ayaa ku dul burburtay inta u dhaxeysa carbiska iyo afgooye gaar ahaan boodboodka afgooye shirkan ku yimid diyaarada ayaa loo sababay inay ku guuldareysatay inay ku dagto garoonka aan cadde ee magaalada Muqdisho ciilad ku farsamo oo ku yimid diyaaradda iyo gobolka oo madawaday awgiis qasaaraha ka dhashay diyaaradda ayaa gabi ahaan burbur xoogan soo gaaray waxana dhaawac fudud uu ka soo gaaray laba kamid shaqaalihii saarna diyaaradda goobta ay ku dhacday diyaaradda ayaa waxa ku sugnaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya kuwa AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeelaha Hoose oo gabi ahaan amaanka diyaaradda gacanta ku hayay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose oo goobta kula hadlay saxaafada ayaa uga warbixiyay xaaladda diyaaradda iyo sababaha dhicitaankeeda diyaaradani waxay ka soo duushay sayno sheegay pilotkiisu uu noo sheegay waxay ka soo duushay magaalada Qaahira shalay kadib waxay ku soo socotay airport-ka Muqdisho waxay sidaa wax la isku haysto waxay sidaa oo la isweydiinay moobay sidaa macaan booray wada madhuxulay wada madagaxay wada madaday wada waxay wadanay in sheegan waxay wada waa raashinkii aan Soomaay wada iyo agabkii aan Soomaay u kireysneed aan Soomaay u wadaasay aan saraakiisha aan Soomaa sheegan saleeligeed marka lixdi waxay ahayd hadina in tusno laakiin habeenimadii waxaan ku wareejinay heeda sirdoonka nabsugida qaranka ayaga nagala wareegay kulayta nabadoodu waaye waa fiican yihiin Muqdisho xal loo qaaday aadid baan ugu mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan u mahadcelinaynaa General Burale oo ah taliya qaybta 12ka Abriil ee General Burale iyo maxay gudoomiyaha ku xigeenka dhimaa nabadgelyada gobolka Cali Nuure runtii aadid oo halka ku dhafay iyo taliyaashii xalay booliis nabsugid iyo militaryba oo halkan amnigeeda iyo agabkan iyo raashinka ba ilaali iyo saraakiishii aan Soomaa aadid baan ugu mahadcelinaynaa cidna waxba kuma gaarin waa cilad farsamay u soo dhacday diyaaradan laakiin waxaan se ka cunay oo ugu tacsiinaynaa walaalena Masar iyo maxaan ku raadada dawladda maxaan ku raadada Masar iyo shacabkeedaba iyo shirkada iskaleeda ee cargo-gan diyaaradan Star in diyaaradani gabi ahaanba inay burburtay oo hadda waxa ka nool binay yihiin inta raashinka uu saaran yahay oo maxaan ku raadada maqaasinkii diyaaradan lagu macaawtaray Star ee cargo-ga xambaarsaneed ee wada ciidanka AMISOM ayaa habeenimadii xalay halkan soo caga dhigatay cilad farsamo aweyd iyadoo ay ku dagan weysay garoonka weyn ee caalamiga ee magaalada Muqdisho waxaana loo aaneynayaa inuu bixi weeyso lugihii loogu talagalay diyaaradda sida uu noo xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose ayaa diyaaradan waxa ay agab u siday raashin ah ciidanka AMISOM Cabdul Qadir Carab Royal TV gobolka Shabeelaha Hoose afgooye gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay isla qaateen in meesha laga saaray isla markaasina la laalo mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya kaasi oo xilka lagaga qaadayay wariyaha Nasrakiin Cumar Makaran ayaa waramurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho kulankan oo maanta ay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la qaateen
qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kuwaas oo isku jiray xildhibaanadii taageersanaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyay waxayna gudoomiyaha baarlamaanka u soo bandhigay ilaa iyo sharciyad gaar ah ilaa iyo lix qodob oo sharci ah oo ku aadan in lagu xaliyo cabashadii ay ka muujiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaanadii mooshinka ka soo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada kulanka ka maqan ugu yeeray kuna casuumay in kulankan ay ka soo qayb galaan si looga falanqeeyo mooshinkaasi iyo sharciyadan loogu talagalay in cabashadii ka timid baarlamaanka lagu xaliyo minta bixinta mushaarooyinka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah ee dawladda oo bil walba goorteeda la bixiyo saddex nidaaminta ka hortaga takrifalka qabashada dakhliga dawladda iyo musuqmaasuqidda maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha isu duwidda howlaha howlgelinta wasaaradaha kor ku xusan iyo soo gudbinta hindisi sharciyeedyada guddiga cadaaladda ee golaha shacabka waxaa loo xilsaaray dabagalka iyo korjoogteynta wasaaradda cadaaladda iyo hubinta diyaarinta sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa guddiga maaliyadda waxaa loo xilsaaray dabagalka iyo korjoogteynta fulinta howlaha qaybta looga xilsaaray wasaaradda maaliyadda gunaana kow guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ah fadhiga guud ee golaha shacabka ku wargelinayaa sida wadahadalka loogu dhammeeyey laguna xalliyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa mooshinkii 12-kii bisha 8-aad ee 2015 iyo ba in uu guddoomiyaha degmada Banaadir ayaa xadhigaga jaray xarun cusub oo ay yeelan doonto degmada Kaxda wariyahayaga Cabdiqaadir Kismaayo ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho munaasabadan ballaaran oo soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir islamarkaana xarigga loo jaray xarun cusub oo ay yeelatay degmada Kaxda ayaa waxaa goob jooga ah guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdikaamil Macalin Shukri arday iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muugaab taliyaha qaybta booliska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jeneraal Cali Gaab mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa kalimid ka soo jeediyay isla markaana kaga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir mid ka mid ah odayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay rabtaa in baahideeda in la daboolo waxaan rabaa in aan madaxeedii hore daboosheen naanlaqeediina waa sidii aan u horumariyey baahida marka dheeraadka ah ee ay qabto ee faraha badan waxaa ka mid ah haddii madaxtooyadii maanta aynu dhex taagan nahay goobihii amniga in laga dhisaanaa way u baahan tahay waana lagama maarmaan wuu codsanayaa deegaanku afka shacabka annagoo ku hadlayna ayaanu codsanaynaa communityga meesha degan aftiisa sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa isna ka mahadceliyey waxa uuna soo bandhigay waxqabadka degmada Kaxda tan iyo waqtigii uu xilka la wareegay intuu waan salaamayaa baaxada saxaafadda waan salaamayaa sidoo kale maanta waxaa sharaf weyn ah leena guddoomiye in aan u taagan nahay furitaankii xarunta degmada aan rabno oo aan noo soo furtay hadda guddoomiye haddii aanu ka hadalno oo waxaan ka sheegno waxyaabihii noo qabsoomay guddoomiye sanadkan aniga aan joogay kow markii ugu horreysay tallaabada waxaan ka bilaabay wadogeydu amarka aad igu siisay furitaanka wadooyinka soo gala degmada ilaa iyo waxaan furnay shan wado ayaan furnay oo ay ugu weyn tahay midda hadda la isticmaalayo ee laga soo galo waxaa kaleeto mudane guddoomiye amar aad nagu siisay inaan sidoo kaleeto aan samayno ama aanu furno jidadka kaleeto laftooda aan ahayn kuwa waaweynka sidoo kale waan furnay gabagabadiina waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Kaxda inay garab istaagaan horumarka iyo habsami u socodka degmada Kaxda mar labaad mar saddexaad guleysta waxaan idinkaa doonaynaa markaan mashruuca dalkaaga dhisi inaad ka qayb qaadataan nabadgelyada inaad sugtaan ciidamada booliiska iyo nabadsugidda degmadan inaad garab istaagtaan mararka qaarkood ka hadal waxbaa soo galgalay waxbaa saahiy mala maqli karo waxaad ka shakisaan waa inaad farta ugu fiiqdaan ciidanka nabadgelyada booliiska iyo nabadsugidda horumarkan aad arkaysaan wuxuu socon karaa oo horu socon karaa oo yacni dhaqaaqi karaa
يعني إن ما هنكون إلى هاي يعني النبات جليعي جرته نبات يلا أيا أفرها نلوشة عبد القادر معلن أحمد عبد القادر كسمايو رويال تي في مقدشو إذا مدى تلسكا برمادكا مودوك أيا كور بحيي هور قلا أي كفوليان قبالة أسي سلامركا سينا أي كسوة قبقبتين إن كبادن لببقلو دانيارا سيدو وربحنا مورتاسي كسابسان نوغي إيغا يوريا هيا غهانا دا هور قل بلاران أو يسوكو جرى باريستا قاديدكا يوليبا أرورين تا دانيارا دا لدقا كوا أمان كمغالة دا قالكايو أيا حالي لغفوليان مغالة دا قالكايو إيا حرون تا قبالكا مودوك تليها برمد كقبل كمدوك عبد الرشيد حسن حاشي قبي قبي أي كور بحشيه القلادة أي حالي كسميين إذن كأمان كمغالدة قال كعيو وحاونا حسي إن اليرق قاري سبغول سقاشن يأفر أي كوخبتين هول قلكي حالي أي كسميين قدها مغالدة قال كعيو تليها أي حسي إن دلنتان لغو كلاحري سدح دسالي قدها مغالدة قال كعيو وحد الله هنا يا أمني مغالدة قال كعيو وحا حالي أبريشن كاتنيين إذن كبوليس كوبالكا وحنا كسميين مغالدة وحال روسو وقبتاي داد تردو عيدان تهي وغل سقاشن إيا أفر قف وإسيقو جيراه حقو بادان مركي لغار هيا وآفر وفو دومارا وحنا قنا إيا مغالي سقاشن حقو داد كاس وحا لوغا حول غلاي وجدد لغالا واحد تهي إن لغوس حقيقية أمن يرغال كعير ما دام مدد عندهم بأي دب صور نقطي أمن حماك سابسا أي كإيمان يصدق كلا ليرى له والمجال الجوع أمن سكول هالبكتين أما يسند إجام ندك كنوع عصب ليرى له أو هي لبعض تجير إلى أي سجية تجير أنت ولا حيسة لانك كلا تليها برمت كقبل كمدوجا يا أبا قد راي والدين تلاي للنت سمين يسا فلك أمان كلا دكوا waxaan u sheegay inay u gudbin doonaan saldhigyada waaweyn ee Puntland sida magaalooyinka Qardho iyo Garoowe ee dadka ee waalidiinta haddii raadinaysa awlaada dhow jeer horan la hadalay muddo badan baan la hadalay waxaan kala hadalay inay awlaadooda xiftiyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha ay sameynayaan ee dadkan wixii lagu heeray dambiyada noocaas waxaan u gudbin doonaa jeelasha kale ee Puntland kuma hayn doono walaal dalka waladiin sidaas aan u sheegayna wacdeena maad inaan ugu gudbin doono jeelash kale oo ka baxsan magaalada ee hadii ay san ka hortignaa arrimaha noocaas ninkii la qabto noocaas waxaan rajaynaynaa dambiyadaas inaan geyno meesha loogu talagalay ama qarriyan geyn doono dhalinyaradan la xiray ayaa mararka qaar waxa ay gudaha magaalada Galkacyo ka sameeyaan falal amaan kale di ku ah Hanad Maxamed Muuse Royal TV Galkacyo agaasimaha madaxtooyada gobolada bariga Soomaaliland ayaa qada sharaf u sameeyay xiriirka kubada cagta Soomaaliland iyo qaar kamida barasaabiyada Soomaaliland wariyahayaga Maxamed Mooto ayaa waramurtaas ku saabsan noo soo diray magaalada Burco munaasabadan harimo sharafeedka ahayd oo soo qaban qaabiyay agaasimaha madaxtooyada gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer masuuliyiinta xiriirka kubada cagta Soomaaliland agaasimaha waaxda ciyaaraha u qaabilsan wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland toddobada barasaabe xulalkooda ku ciyaari doonaan garoonka Alamse ee magaalada Burco iyo xubno kamida gudada qaban qaabada ciyaaraha ee gobolka Togdheer munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa maamulsada garsoorka iyo masuuliyiinta xiriirka kubada cagta ee ku hawlan wareega koobka gobolada ee ka socda magaalada Burco ayaa waxa uu wareejiyay madashan ka hadlay barasaabada gobolada bariga Soomaaliland masuuliyiinta xiriirka kubada cagta Soomaaliland agaasimaha waaxda ciyaaraha u qaabilsan wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada iyo dalxiiska Soomaaliland iyo xubno kamida garsoorka ciyaaraha ka socda magaalada Burco waxana masuuliyiintani si isku mid ah ugu mahadnaqeen agaasimaha madaxtooyada gobolada bariga Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Soolane waxana sidoo kale ay majeerteen habsami u socodka ciyaaraha gobolada bari ee Soomaaliland ka socda magaalada Burco dhanka kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay xildhibaan Waarig Bidhiyo kamida gudida qaban qaabada ciyaaraha gobolka Togdheer iyo agaasimaha madaxtooyada gobolada bari isagoo ka waramay ujeedada qada sharaftan agaasimaha madaxtooyada gobolada bari Ismaan Cabdullaahi oo runtii isagu xafladda ama qada sharaftan isagu ay ka timi oo inoo sameeyay xamuuda inay tahay qada sharafti ama munaasabadii ugu qiimaha badnayd mahadnaqayaa agaasimaha ee munaasabadda soo keenay laba institution oo labadii waday ciyaaraha way qaarayeen xiriirkii kubadda cagta qaarayeen garsoorka oo labadaas ay yihiin labadii ciyaaruhu amaan kasto ka timaada iyo wanaag kasto gobolku yeesho iyagu ay koob ka yihiin ay waxaan garayaa anigu runtii intiiba goobjoo ka ahaa waxaan garayaa inay garsoorku yihiin waxaan ku faraxsanahay
إنه عياري إن ترتك ومركي لبعض إبرعوك قط عيارة قولة إنه يسفي عنه وصوه قوة قوامين هورا لو قصو يريد تنى مانتا وحشرفو إن إيه إن آن مانتا إذن كلاقايد قلو وأنه هل كان قددن أنه إسكوحو قوريسانو وهدي دي أنه أركي جرية ما أنه مقلي جرية وسير هبل أو مانتا قبل هبل عسومي عيارتوي قيدي وحي نقطي وإيمو قطي دور روين وميشا كمقان وآهر واحدي دمويده قرصوركا أما وسارد عيارها ويقل لفتو دي مرتياها وآن عد يقو دي سلحي قانتي وآني قيقه الرئيي آن أركيواي سيالك سلقيدنا دي دوليدو واسكا چاني سو وچاني سكومبا لأكتا marka taas baa maanta ila noqotay bal in aan aanna nimankii garsoorayaasha ahaaye een hadii jeer dee taagnaa garoonka ee hadii dibitaan yana si xusno oo de gobolka yagi aanay maahmaa ku noqon waxaana farxad weyn ii ah maanta lix gobol oo een bariga naga xiga anagu tag dheer hadaanu nahay hadii jeer waxaanu eegnaa caasimada oo aanu isnidhaan hadaa wixii caasimada haysa haddii la xidhi gobolad kale bariga inaga xigeeyna haddaynu reer togdheernahay inaga ino soo eegaya oo yana waxay si leeyi reer togdheeru ma eegaya filaya een wixii kubada loogu talagalay oo ahaa integration ama isdhexgal dhalinyaradu ay isdhexgasho in ay meesha ka dhacday barasaanka gobolka togdheer maxamed muuse diiri oo isagu soo xiray madashani ayaa u hanbaliyay gobolada ka soo baxay wareega koobaad ee koobka gobolada Soomaaliland ee lagu ciyaaray magaalada Burco waxaan hanbaliyeynaya waxaa garsoorka ayaa xiriir kubad cagta waxii ka soo baxay xiriir ka saaraa hawshii loo soo imaday waxaan hambalyeynayaa barasaabada gobolada oo iyaguna toorka toorle qaatay waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaanba ciyaartooygii ka qayb galay ciyaarihii gobolka togdheer ka dhacay maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto royal tv burco warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warwixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo idinkaga imanaya studio uu telefishinka royal ku leeyahay magaalada tan hargeysa warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo yahay sheekh ismaaciil oo warkan warka xigeenta aynu ku kulmayno aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tagaynaa warsan iyo weersan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh